awooda al shabaab ayaa si isxilqaan ah uga bilaabeen halkanka socda maanta mirihiisana dad badan ay kuranayaan waxaana halkanka halkan ka bilowday dadka ugu magaca dheera oo ku dhinta kamid aha allaah u naxariistay hibaad cali jasar iyo nuur cali jumbur oo iyagoo qoorta laga jaray la keeyay masaajid cali guduud kadibna lagu dhex riday ceel 8 mitir ah bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu saddexan waa axmed dhigay xurshow loo yaqaan axmed kariy dadkii meeshan halganka ummadda soomaaliyeed lagu xuriyay bilaabay a ka mid ahay aniga wiilkan walaalkay oo garabka taagan la yiraa maxamuud cali arfaxayow meesha hadday soo gudadka hadday soo cadowga soomaaliyeeda ka xoreynay midigtayna ku xoreynay iyo dukaa ilaahay amarkiisa maarta la noo suurageliyey waqtiga alla noo suurageliyey awooddaas alla iskale alla mahad halkan idin muuqato oo jingada ah waxay al-shabaab u ahayd saldhig ee ku xiraan dadka deegaanka waxaa xilli saqdhexa ah duulaan ku soo qaaday halkan ciidamo macaawisley ah oo uu hoggaaminayay taliya axmed dhegay xuursho kuwaas oo soo lugeynayay in ka badan 80 kilomitir maxayse ahayd sababta ay u soo weerareen halkan 85 kilomitir meeshan socodku ma jirna meeshan meelna saaran mahayn dhowr cawaaso soo socod jirnay dhowr maalmood geedaha gelaynaa habeenkuwa soo dheelmanaynaa 11 saac markaa kusoo aadnaan xabadda hor uga bilowna anaku u arayna nimankii qaaliga ahaa meesha nooga dhintay oo nooga shahiid meeshan waxaa ku dulnay 8 qawaarisha ameyd koora godkaas adaysa 3 nima isla tiilay godkaasna haddii la idinka kuudmaya 2 tiilay godkaas kaloo garabka ka helna haddii kuumaya 4 tiilay qawaarish badanaa meeshan ugu nimido baktiga hor daadsan yahay dhiigoor meeshaas kusii falaqlayna calanka hor halkaas baa ka siibnay anaka waxaa nooga dhaawacmay wiil hal wiilo ii sheeg la yiraa muxdiin farax argo aa nooga dhaawacmay ilaahay wax ku magaarsiyay dal xisa lixdo ku shaqeysana mujaahidiinta shaqeynayso ii sheeg rundurgood ka galbeed si socoto kamid yahay okay weerka habeenka halkaa kusoo qaadaysan waxa uu ahaa weer lagu aargudayo allah una xariistay nuur cali jumbur iyo hibaad aad u weyn okay halkan markaad u aargudayseen hibaad iyo nuur cali jumbur inta kilomitir aad soo lugayseen waxa qabada oo aad la kulanteen ma jireen qabaduhu waa iska jirayaan oo qofku markay lugaysay baabuur ayna wadan ii sheeg qor garna garab ku jirto culays baa ku dhacaya qaajo aqabahaysa laakiin bax bini aadamiyo hadda na dhibay unba si kale wax noo yaala ma jirin saddex buuri baa soo soconnay habeenkii ii sheeg 7aadna meeshaana weerka ku dhufan dowladdu dowladdayna waayo ii sheeg hadda anaka wax ka sheegi mayno oo dowladdu waa dowladdii soomaaliyeed ninku marka uu ii sheeg nin shacaba yahay rasaasna samaysama kariyo oo ii sheeg xabadri laga baxshaa horta weerka ku fuli jirna sida badan laakiin dowladda ninku soomaaliyeed oo shaqaynaysa markaas xoogaa daafaadejiya inay geysana gasho waa laga yaabaa adduunka lasoo camimi ma karo laakiin wax ka sheegi mayno dowladda inay ahayd markaa qaxna dowladda dhex degna mana shaamel ka talina ma dhex degin halkan sida idin muuqato waxay ahayd masjid weyn oo uu dhisay allaah u naxariistay caalimkii weynaa sheekh ibraahim jareere balse al-shabaab ayaa xiray waxaana wax ka weydiiyey sababta mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo masjidkan ku dugan jiray masaajidkan ujeedaan waa masaajid baytullaahi ilaahay waxa aasaaska kooba lahay geed sheekh ibraahim jareere usoo ku duka jira oo ahay dowladda guulana uu dhex ku aali jiray markaasuu ku duga jira waxa wari magi dambo haddii sheekh ibraahim jareere uu bari u wareegay kabacdi uu meesha masaajid ahaan inaan ka dhisnaan aan ku damacnay waxaan aruursanay xoolo xoolahaan yasikada ka go'aayo oo ilaninkiisa ninkii 40 riyood qabawanay un ka barinay oo naga siiyey waana ku dhisnay kabacdi aan ku dukaynaa shabaabna soo noo yimid waana lagu duka ma karo una yiri masaajid kaleo xagga laga dhisay ku wareejiyay dadkii intaasna ahayd waa masaajidkan waa masaajid guulan ka dhisan oo ahayo ummadda ilaahay iyo ku dukato 40 laga yaqaan oo ahay oo inta ku dukatana waa kuma duka kartiinaana la yiri waana ka kaxiyay unka xataa ku dukayna unkan la ka kaxiyaysaana la geeyay halka xageena la geeyay maxamuud cali afrax oo ka mid ahaa raggii qaybta ka ahaa weerarkii ka dhacay saldhigga ayaa isaguna inooga sheekeynaya sida ay halkan wax ugu dhaceen habeenkaas saldhiggan markaan soo weerarayna waxaan kasoo kacnay meesha la yiraahdo dadkii yaqaanaa yaqaane degmada cadale
degmada cadalan in soo marnaan dhulkan banana wala arkaan inta tagna inta haaj cala ka jireyno lama garas juqda soo galan aan soo soconay adiga dhowr saacadood oo laba caw iyo laba biri waxaan marka inta ku nimaday anuko alle lama taqaan dad camashoonana ma hay walaa tabar inaan loo lahayn in laga dagaalamo ugu yaraan 60 km adigoon gaadiid lahayn oo alle lama taqaan qofada aan meel xataa waan arkay soo hadana habeen socinay sidii baahal kale yiraado goomaha oo beeraha cunaa ee habeenkina mirta maalintina juqda galaan iyo juqda inta galnaan habeenki soo baxayn dadku waxu badankiis waxu sidaa waa waalan yihiin waa waalan yihiin waa waalan yihiin waa waalan laakiin ana waalan biriga dadku u dareemaya halkaan ma haasan sama la soo rogsada gacantaydan kooda geedkan dushiisan la soo rogsada saananta ku dhifta meeshan ay ku ur badan bukuran korkor wada madmadow yahan habeenki aan qoray oo garabsan meeshan calaamanka soo jeedinay waa tagnay anka gaarimo weyn hortayna inta boodinay waxay tagen meesha la yiraado dubtan laba garas ayay boodinay jid gooyay waxay noo dhigan meesha shirkada laba garas ma ay iska soo dhacayeen waxaan dareenay inay nimanka inaga horeeyaan waxa aan haysanaan dad inay soo gurgumbaran yar yaraan dhahna hadii buu nimankaas si ay u arkaan inaan badanahay oo alaal ma taqaana aan meel kasta aan taaganahay aan intaanteen guysiinan dushooda hadana laba wiilo kale intan laba kale uga disha waa maalinta uu rikaba ku dukada dib u kuraa macaawis liiga dadka adeegga ku gasho iska dhacay laakiin isku daba kacayna horta ilaahay na garansiiyay inaan iska dhici karno baqti oo ninka uu naga mid yahay oo waxa wata haddii qaata la iska dhigto ma hadda ilaahay iska leh mid lamaadna hadda halganka soomaalidu ay wada qaadatay ilaahay garansiiyay marka waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo midda Hirshabeelaba Nuur Cali Jumbur wuxuu ku dhashay Burshagaasada iyo muuqda hadii buu kuuran yahay hooyadii soo cada iyo ilmihiisa wali ma haysi joogana hebal cali dasarna dib kuna wadadan hadda gasho wuxuu asaguna ma hasu degan yahay cali maxaa macallin ka meesha degan yahay cali macallin hadii buu kuuran wuxuu degan yahay oo kanaam waa ninka cali lamta cali ma luqayn ku dhinta hadii buu kuuran yahay aan sidii aan cadal ku duugno marka ummada Soomaaliyeed amba dawladda waxaan rabnaa hadaan nahay dadka ka halganka ka bilaaba guulana ee deegaanka guulana dhalinyarta aanba badan haddana qaybtood 220 waxay ka dagaalamaysaa gabaay si socota waxaan rabnaa mudnaan inay nasiiso dawladdu oo mudnaantaas oo ah 6 sano sanadkii 6aad waaye 2017 iyo hadda 2023 Soomaa maxaa u dhahay wax badan intaas aan dagaalamayna walaal ma taqaana waa dareemi kartaa dadan aan mushaar qaadihin oo halay mad ay ku tirsan ay sajirin aan ahayn marka mid waxaan ugu baqayaa madaxweynaha dawladda Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas inuu il gaar ah ku eego walaal ma taqaan dadkaas waxay mudayna oo siiyo qaasatan guulana la sinima dadka aan ko dalka isla leh hadaan dadka deegaanka asoo dalka isla leh qaasatan guulana waxaan u rabnaa mudnaan dheeri u qalanta oo dheeriya in laga siiyo hadii buu horeeyay maadaama waa dareemi kartaa 6 sano nimaan dadka maskaxdiisa kuma jirin inaan fayowna laakiin biriga inaan fayowna dadka inuu ogaan rabnaa maxaa ka taqaan taariikhda deegaanka guulane waxaa faahfaahin kooban inaga siinaya mid ka mid ah odayaasha deegaanka magaaladan waa magaalo qadiimiya dawlad waxa uu horeysay Aadam Cadde Soomaaliyeed ilaa ay la bilaabatay bilowgeeri waxa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaake waxa ku xigay intii ka dambeysay ay soo tiilay diba Maxamed Siyaad Barra dowlay ugu dambeysay dadkii dhashay mugada 33 sano uu joogay dadkii ka horreeyay ama toban jir ahna dowlad iyo naxfigaariye hay'ad iyo wuxuu soo arkay ma jiraan wax loo qabta ma jiraan niman shabaab la yiraa masaaid kan hadda meesha ku baabacsan iyo subaxan uu ku dukay inuu noogu yimid nin waliba macallin uu la yiraa anoo in la dilay oo isqarxay ninkaas ayaa noogu yimid waxaad maaha ku sheegaysaa manaafaqnimada maaha ku sheegaysaa waa maxay qanuudka oo salaada subaxa hadii la dukado la qanuudaa ayuu nagu haysay marka dhibaato dhin badanaan soo marnay anigu waxa waaye gaalow noo aqaan jiray ma islaan noo ma aqaan jiray gaal nimanka gaalada oo macaawisleyda iyo waxyaalahaas oo dheegdhigay oo naalay jiray waa tuuro qadiimiya dadkeera dalahaanteera degmahaanteera waxa waaye
باب بلد جوکت و ام ببلد کرد جوکت ام ببعدی هر جوکت انتها کنه قصوای ماهن وحش العددی کرد ماهن دبعت دیسوم مرتن میاره وحول بیو فرنتای وحول با دبعت دارو قصاب سنتای دولت سومالیت کر الله قاده وحش نواق بکره ادو نواق دولت نواق بکرتنه نواق ب. احمد لقی حرشو آقمید سراکیش اوکس ریا معاوس لیده وحش اوکو یه دجال او کل جرا آل شباب گریگی او دگنا مقاحی iyo dukaan oo lahaa waxaan la qabsiyay dhamaantood dib si uu u joojiyo halkanka oo kula jiray xilligaas al shabaab meesha hadda deesiin warmeegis wax tiri maayo waa aniga axmed dhigay xurshooba meeshii buruuhu ku qarsan jiray ee qabaarishka gubta waa shamidada dhex taaganay umadaan hadda ay iridan joogto shacabkaan markaatika ilaahay markaatika meed koor guriyo ka meeshaas yaal guriyo waxa ka dhigan sidii nimankii meel lagu kasoo tagayno saaka soo arkayney amal ay ka dhiganay ay meeshaas ay ku jirfayaala tabadarrada intaas la eegay ninka qaba oo arxamdarrada intaas la eegay qaba oo cunuga saxiir oo guriyo ku heela inuu ka kor siibo guba raba ummada Soomaaliye ma adkaysan kartaa waa maya maya waa sabta iga gubeen waxa waye ay guriyaan gubaayaan amal ay aniga ii qabaan ana dilayo awdi aamiraayo maalintii ay hargalaynaayo qawaarishayeen fikir koor aanan rabin oo ka ay rabaan in jannada laga soo galo jannada looga baxo la nimay sheegteen ma ku ma baahan ba binaadan wuxu halahaas ay markay guriyaha soo doxay ma la qalaxay gala waa meed waay waa walax iska dhaaxo waay hooy meesha lagu dhisa waay amal ay anaga ii qabaan ay umada Soomaaliye nolosha u qabaan waay halkan dukaan waxa ku yilaa ii sheeg laba irdooda xog la haway lagu qaa ku ganacsado halkan maqaayada ay ugu tiir maqaayad weyno ii sheeg lagu ganacsado weyna ku tiilay aqtay marayay baabuur ku xirshay saabadkan ku jiideen guriyaha hooyga waxa ka soo arkayney meed koor guriyo ka meeshaas yaal ii kana waxa way aniga guriga daciil ka maqabo qabaarishta lagu hor soo taagtaagnaado meelaha ku duugneeda u dilay iyo kuwa ka badan oo meesha waqti hor yilay ii sheeg rundooli leey inta uu raaxlo ku yaleen marka nin nool hadaa ay sheeg disho adigu asna guri qor dafa ka goob wax macna ka yimaysa boqta wax macna ma leh maalin hadda waa helaa ii sheeg waa maarta mana baqtiyo mana qajoor afra laba tan saacad arbaac una ilmay guri toban ma yaleen ya marka qof kasto iimaan leh aku sabraysa laakiin qawaarish inay wax xun tahay dadka bini'aadanka oo cilmi galo diiniga leh oo kutubta akhriya masaajidka arkayso culimada diinku ka hadlayeen wuxuu qof alaal qof ku gala gaal waa waa gowracina gaal waa halka anku ameeshaas ku sameeynaa tagaysi hadaana taginanay oo gaalaba tiino diinta ka baxday madina qof bini'aadana looga baxlo soo gala diinta alaal loo gala ya deegaankan guulane halkanka ka bilowday ayaa maanta sii maraya gobol galgaduud halkankan xilliga bilowday umad Soomaali bilowday halkankan wuxuu bilowday 2017 bishii 3aad oo bilowday umada Soomaali hadda caam iyo caamima la yiri caamuhu hadda umada u sameeyay laakiin waqtiga soo